Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa wa salatu wa salamu ala sayyidina wa habibina al-mustafa wa nabiyyihi al-muqtafa wa ala alihi al-shurafa wa sahabatihi al-hunafa wa man tabi'ahum bil-ihsani wal-wafa. Amma ba'du, fayaqulullahu tabaraka wa ta'ala: wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa yaqulullahu 'azza wa jalla: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu 'alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Alhamdulillah wa la ilaha illallah jalla wa 'ala ya mahatiskale nagadiga yitat muslimina hadana nagadiga ummati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa hankahat layna mahabbatul mustafa sallallahu alayhi wa sallam nabi alayhi salatu wa salam mahabbati sayyijil kisa ma ta ni'mada an haysano o islam nimada ah iman kasa oo maalin walba aan ku dhawaaqayno laa ilaaha illallahu muhammadur rasuulullah waxaa noogu sabab ahay nabiga sallallahu alayhi wa sallam. Dhibaatooyin fara badan ayuu u soo maray kalimada qiimaha badan ee islaamnimadaas inuuna gaarsiiyo, mana sanaynin ma harsanaynin calayhi salaatu wassalaam. Dhibaato walba ayuu u soo maray liajlina, anaga darteena ayuu u daalay, anaga darteena ayuu rafaad walba iyo dhibaato walba u soo maray calayhi salaatu wassalaam. Waxaa waajib nagu ah anagana inaan jeclaano akhar min xubbina liwaalidiina wa awlaadina, in ka badan jecaalka aan u qabno waalidiinteeni iyo awlaadeeni, in ka badan inaan jeclaano nabiga calayhi salaatu wassalaam. Jecaalkan ayaan ka baranaynaa, jecaalka waxaan ka baranaynaa dadkii la noolaa, asxaabta ayaan jecaalka ka baranaynaa. Maxaa yeelay jecaalka dhabta ah ayaga ayaa gartay, jecaalka dhabta ah ayaga ayaa fahmay. Ilaa nabigay la joogeen calayhi salaatu wassalaam, jecaalka dhabta ah ayaa qalbigooda ku camirmay. Ayagaan ka baranaynaa marka. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin wuxuu yidhi: ilaahay baan ku dhaartay axadkiina iimaan kaamilaa lagama helin ilaa aniga aan ka ahaado mid xaggiisa loogu jecel badan yahay, waalidkiisa, caruurtiisa, dadkoo dhan inuu iga jeclaado. Sayyidana Cumar soo booday wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aniga waan ku jeclahay waalidkaygii, caruurtaydii, dadkoo dhan, ilaa naftaydii ma ahane. Markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: laysa bacdu yaa Cumar, yacni wili iimaankaagii kaamil ma aha. Isla markii Sayyidana Cumar acmaasha uu samaynayay, bal fiiri, nabigoo la dukanayay calayhi salaatu wassalaam, qur-aan badanuu akhrinayay, jihaaduu la gelayay, laakiin acmaashiisa taasah ma gaarsiinin marxalad iimaankiisa kaamil uu ku noqdo. Markii dambe wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, waan ku jeclahay waalidkaygii, caruurtaydii, dadkoo dhan, waan kaa jeclahay xataa naftaydii. Markaasuu ku yidhi nabiga sallallahu calayhi wasalam: al-aana yaa Cumar, yacni al-aana tama iimaanuka yaa Cumar, cumarow, hadda ayaa iimaankaagii taam noqday. Marka jecaalka raggaas ayaan ka baranaynaa, oo si aad iyo aad ay u jeclaadeen nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga calayhi salaatu wassalaam jecaalka iyo hilowga haddii la yidhaahdo asxaabta kala yalee ma aheene, xataa jamaadaadka way jeclaan jireen. Nabiga wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam: innii la acrifu xajaran bimakka, innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcath, waxaan garanayaa dhagax oo makka ku yaala wuu isalaami jiri intaan nabi la iga soo dhigin, ayuu isalaami jiri. Innii la acrifuhu alaan, hadda waan garanayaa buu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam. Dhagax oo qabla albicsa nabiga salaami jiri ma iloobin nabiga sallallahu calayhi wasallam, waan garanayaa buu yidhi. Haddaad doonaysid nabiga inuu ku garto, inuu ku barto, salligiisa badi. Haddaad doonaysid inuu ku barto nabiga sallallahu calayhi wasallam salaamtiisa badi, wuu ku garana, leanna dhagaxuu gartayba adigana soo kuu garan waayna, wuu ku garanayaa salligiisa badi, salaamtiisana badi.
nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u jeclaayeen asxaabta, xataa jamaadaadka saasay u jeclaayeen ayaan dhahnay. intaa nabiga minbarka loo samaynin sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xusulaysan jiray geed timireedoo masaajidka ku dhex yaalay, nakhligaas ama jidcigaasuu ku xusulaysanay markuu asxaabta u khudbaynaayo. dadkii way fara bateen. markaasaa mid ansaarta ka mid ah wuxuu ku yidhi, alaa nasnacu laka minbaran yaa rasuul allah, minbar ma kuu samaynaa? nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa toontaan sameeya. minbaray u sameeyeen. minbarkii markii masaajidka la keenay oo jimcihii la gaaray, nabigana uu yimid calayhi salaatu wasalaam uu doonayo inuu khudbeeyo, jidcigii buu soo akmaray, minbarka ayuu fuulay. marka minbarka meesha yaala iyo jidcigana waxaa u dhexeeya 8 tilaabo oo keliya, 8 tilaabo bis ayaa u dhexeeda. nabiga markuu minbarka fuulay uu wacdigii khudbadii bilaabay calayhi salaatu wasalaam, jidcigiiyaa waxaa laga maqlay iyo geetimireedkii nabiga hadday uu ku xusulaysan jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa laga maqlay oohin. ilmaha yar oo hooyadoodii markay ka maqan yihiin say u ooyaan oo kale ayuu u ooynayaa. wuxuu u hilowsan yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. nabiga khudbadiisu iska wataa ilaa markii dambe oohintiisa ay weynaatay. geedkan waa jamaadaad fiiri, laakiin cindahu shawq wa maxaba linnabiyi sala allahu calayhi wasalam. 8 tilaabo bis ayuuna haddeertaan u jiraa, kama fogaanin meel dheer ma aadin, laakiin muxuu u hilowsan yahay xusulaysadii nabiga uu ku xusulaysanayo calayhi salaatu wasalaam. khudbada ayuu joojiyey, jircigii buu u tagay, wuu dumay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida hooyada ilmaha yar ay u dunto oo kale ayuu u dumay. markaasuu xasilay wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddaanan sidaan u dumi lahayn saanu u ooyi lahay ilaa qiyaami saaca, ilaa sacada qiyaama ay ka dhacaysa saanu u ooyi lahay. geed ayaa nabiga u ooynaayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa u hilowaayo. adiga marka adigoo muslim ah nabiga uu kugu sababaha sala allahu calayhi wasalam ma u hilowaysid, ma jeclaanaysid? waajib ayuu nagu yahay inaan jeclaana aan u hilowna sala allahu calayhi wasalam. asxaabta ayaan ka baranaynaa, markii nabiga uu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, sayidunaa bilaal wuu xamili waayey inuu magaalada madiina ku noolaado, maxaa yeelay mar walba magaalooyinka uu marayo masaajidka nabiga markuu soo gelayo wuxuu soo xasuusanayaa xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam. markuu aadaamayo wuxuu xasuusanayaa nabiga inuu qolkiisa aadi jiri, yaa rasuul allaahi salli bina salaah, salaada nadji, hadaladii isaga iyo nabiga dhex mari jiray ayuu xasuusanayaa. markaasuu xamili waayey inuu magaalada ku noolaado, wuu safray, wuxuu aaday dimashq suuriya. dimashq ayuu u haajiray, dimashqoo sanayaal iska deganay, habeen habeenada ka mid ayaa wuxuu ku riyooday nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ku dhahaayo, maa haada aljafaa amaa aana laka an tazuurana, ma kuu soo dhowaanin miyaa inaana soo booqatid? goyntaan aad na goysay bilaalow maxay tahay? waa iska baxday intaasoo sano waad maqan tahay, maxaad noo goysay? subaxii markuu soo kacay ayuu xaaskiisa u sheegay. wuxuu ku yidhi, xalay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay, fil manaami ayaan ku arkay, hilow ma ku galaa markaad maqashid? ra'aytu rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam. markaasuu u sheegay, riyadii madiina ayaan aadayaa buu yidhi, sidaa ula soco. daabadiisoo qaatay wuu dheereeyey, magaalada madiina ayuu soo galay. sayidana abuubakar ayaa soo qaabilay, wuxuu ku yidhi, uu ka codsaday inuu aadaamo, wuxuu yidhi, ma aadaami karo. haddana waxa ay ka hor yimaadeen sayidana xasan iyo sayidana xusayn, sibtaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, way ka codsadeen. waxay ku yidhaahdeen, noo aadaan, adin lanaa kamaa kunta tu'adinu lijaddina, sida awowgeena aad ugu aadaami jirtay bilaalow, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo aadaantid. codsigii wuu ka diidi waayey, ilaan dad codsi laga diida ma ahee. isla markii wuxuu fuulay meeshii macdanka ahaa lagu aadaamayey, aadaankii ayuu bilaabay.
الله أكبر الله أكبر عدكيس ولا يقانا بلال رار مدينة دن وحيسو حسوستين نبي وقتكيس عليه الصلاة والسلام إلى أن عد كان هدى آذام يوى عد كي آذام جري نبي مركو جوغي عليه الصلاة والسلام رار مدينة دن تكبير لو ذكشين وك أدن أشهد أن لا إله إلا الله دت كي يودن أجا صوب وذبحي ناجيه قبله مقبياشها كل ويصوب وذبحين مركو يري أشهد أن محمد رسول الله أبعث رسول الله أبعث رسول الله ما نبيك ما لسو ساري نبيك ما لسو ساري عليه الصلاة والسلام وحي لدقوت نبيك إن لسو ساري صلى الله عليه وسلم إلى عد كان عدكي وآذام جرايوها واجي نبيك صلى الله عليه وسلم بلال آذان كبود ما يستره وآيي صلاة الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلام عليك يا مسلم صلاة الله عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلام عليك يا رسول الله سعيد معك ولو كان منام يا مصطفى سلام عليك يا rabiga wuxuu yiri maalintaas ay tii maalin ka oohin badan magaalada madiina lama arag waxa la noqotay nabiga inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam sayyidina ibn umar abdullah ibn umar markuu axaadiista nabiga uu ka sheekeynaayo mar walba uu yiraahdo qaala rasuulullaah sallallaahu calayhi wasalam wa oynay axaadiista ma sheegi karin maxaa yeelay wuxuu xusuusanayaa maalmihii nabiga sallallahu calayhi wasalam uu la noolaa maalmihii nabiga uu la joogay salaadihii gadaashiisa uu ku dukanayay calayhi salaatu wasalaam hada aladii uu sheegi jiray ayuu xusuusanayaa qaala rasuulullaahi mar walba uu yiraahdo wuu iska oynayay calayhi radiallahu canh asxaabta saasay ahaayeen jecaalkoodii iyo maxabadoodii sidaasay ahaayeen xataa imaam maalik masaadka nabiga ayuu xadiidka uu ku akhrinayay mar alaala markuu soo gaaro qaala rasuulullaah asagana waa oynayay sallallaahu calayhi wasalam intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maxabadoodii iyo hilowgoodii iyo jeceylkoodii intuu la ekaa annagana ayagan ka barbaranayna maxaba iyo jeceyl annagu ma naqaano laakiin dadka si fiican u fahmay jeceylka asxaabtay ahaayeen ayagan ka baranayna jacaylka waxyaaba aan ku heli karno ama sida aan ku kasban karno ayaa waxaa ka mid ah nabiga sallallahu calayhi wasalama salligiisa inaad badisid maalintii ugu yaraan kun jeer ku salli sallallahu calayhi wasalam salligaas waxay kugu bixinaysaa ay ku kasabsiinaysaa ay ku dhaxalsiinaysaa jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam siiradiisa mutaalicay kathratu lmutaalaca lisiiratihi sallallahu calayhi wasalam badi mutaalacada siiradiisa kutubta shamaa'ilka kutubta siirooyinka siiradahaasayti mudaalicay taasna waxay kugu bixinaysaa jeceylkiisa inay kugu sii ziyaado sunnadiisana ku dhaqan oo ku camal fal
markaa soo kacdid ilaa habeenka aad ka seexanaysid sunnadiisa tadbiiqi, sunnadiisa markaad ku dhaqmaysid waxay kugu bixinaysaa jiceylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaan wada aruursano oo intaasayti lanaga helo, waxaan noqonaynaa dad jacaylka sida asxaabtaba aanan gaarinay, laakiin xoogaa jacayl ayaan ku heli karnaa. taas marka waxaa la naga rabaa walaalayaal inaan ku dadaalno jacaylka nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo maxabadiisa si qalbigeena ay ku buuxsami lahayd. taas daraaddeed waxaan isku boorinaynaa jacaylkiisii siiradiisii maarkaysaa mar walba inaan mudaalacayno. usbuuc ka hor ayaan ku maqnaa maqrib, waxay yidhaahdaan almashriq baladul anbiyaa walmaqrib baladul awliyaa, dhinacaan marooko loo yaqaano. xaflad weyn ayaa laga dhigayay ixtifaalkii nabiga sallallahu calayhi wasalam ah. nin australia ka yimid oo la yidhaahdo doctor saliim calwaan alxuseyni oo min aali beyti nabiyi ah ayaan xagga isku kulanay. markaasaa wuxuu noogu sheekaynayay tinta nabiga sallallahu calayhi wasalam. wuxuu yidhi nabiga waxyaabaha jirkiisa ka yimid oo dhan calayhi salaatu wasalaam, tintiisa iyo waxyaabaha la midka ah, yacnii waxay leeyihiin mucjizaad ama aathaar iyo calaamooyin lagu garto. mathalan waxaa noo yaalay buu yidhi anaga tin oo tintii nabiga ka mid ah, hal xaba tin dhalay noogu jirtaa uu yidhi. dhaladii ayaa jabtay, dhaladii markay jabtay tintii waxay ku darsamatay timo kale. tintii nabiga iyo timaha kale waa la kala garan waayey. markaasaa waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa saan u fahanno timahan waan gubaynaa, waxaa noo soo haraysa tinta nabiga sallallahu calayhi wasalam. timihii ayaa la ururiyey, meel baa la keenay, waa la gubay timihii. timihii dhan way wada gubteen ilaa tinta nabiga maahana sallallahu calayhi wasalam. maxaa yeelay tinta nabiga intay ka timid, nabiga jasadkiisa ka timid calayhi salaatu wasalaam, fa huwa nuurun calaa nuur, ma gubanayso, ma gubanayso calayhi salaatu wasalaam. saas daraaddeedi marka waa na saamaysay qisadaas dhammaanteeni, yacnii tintaasayti ilal aana way noo ta'laa buu yidhi. saas daraaddeed waxyaabahaasoo dhan markaad maqalaysid ama lagaaga sheekaynaayo waxay ku ziyaadinaysaa maxabada aad u qabtid nabiga sallallahu calayhi wasalam. marka saddexda arrimood aan ku dadaalno: salliga inaan badino oo maalintii ugu yaraan 1000 salli inaad akhrisid, waa markay ugu yar tahay, haddii kale 100 kun, 200 kun oo kun sii badi. marka iyo siiradiisa kutubta iyo shamaa'ilka inaan mudaalacayno in badan, iyo sunnadiisa inaan ku dhaqanno ummaddana inaan gaarsiino. arrimaha saddexda haddii lanaga helo waxay na dhaxal siinaysaa nabiga sallallahu calayhi wasalama jiceylkiisa. marka intaasayti allah nagu anfaco. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.